siyaasi maxamed xasan khayr oo hore u ahaa afayeenkii hore ee xisbiga uciid haatan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu dhaliilo u soo jeediyay dawladda hoose ee caasimadda hargeysa isagoo ku tilmaamay inaanay gudanin waajibaadkii ka saarnaa adeegyada bulshada sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday xubno dhawaan iskood magaalada hargeysa isku magacaabay inay yihiin maayar iyo sidoo kale maayar ku xigeen waxaanu bulshada ka soo jeeday saddexdaasi degmo ku hambaliyay wax qabadka ay qabsadeen marka hore galadka oo horeeyay horta dawladda hoosaale oo aan hawsheedii gabtay oo waxaanu ka yimaadeen tallaabooyinka shicibka ku qaadayaan mid waa qalad maayarii maayar ku xigeen meesha dawladda ka jirtay in la magacaaba waa qeyr sharci laakiin cabashadooda hadday dadku yidhaheen danahayagii baanu qabsanaynaa oo ay qabsadeen in lagu ammaano mooyey in lagu caayay in laga horyimaado maaha wadadii iyagu ay dhisi lahaayeen hadday dadku dhisteen oo contribution iska horreeyeen waxaana qaba anigu shaqada dawladda hoose inay intaa ka badantay looga baahanyahy waxaa looga baahan yahay qudheelada bulaacada in loo sameeyo inay ka buufiyaan iskuullada inay ka buufiyaan xamaamada iyo beytulmeeyada guryahan wax ku daadinaya dabadda inaan lagu daadin oo hygiene kale loo shaqeeyaa loo baahan yahy xashiishkan gurigayga aniga $5 baa laga qaadaa inanka xashiishkaga qaada iga qaadaa dawladda hoose maxay qabatay cashuurtana iga qaado xaggeegeysaa $5 buu iga qaadaa inanka xashiishka gurayaa xashiish ma guraa bulaacad kama eegaan nadaafad ma eegaan waxay jiina kama shaqeeyaan shaqadoodii oo dhan way qabteen ta kale bulaacadahan booyadda xaarka ee qaada meel alla meel bannaan bay iskaga qubtaa meel ay u sameeyeen oo xashiishka lagu kaydiyo lagu gubo iyo bulaacadaha lagu gubo oy booyadahan bulaacadu ku gubaan ma jiraan cudurkan dadka hayoo dhan iyo aafaadkanu waa shaqadii dawladda hoose qaban lahayd ee gabtay ayay ka timi yaa ta kale waxaad moodaa shaqadii aasaasiga ah lahayd ee dawladda hoose lahayd iyo dawladda sarebatii lahayd aasaasiga ahayd labadiiba inay lumeen maaha dawladda hoose keliya dawladda sare nolosha aasaasiga ah shan qaybood oo ka mida iyadaa ka mas-uula caafimaadka waxbarashada nabadgelyada maxaan ku yidhahdaa laydhka biyaha iyagaa ka mas-uula dastuurku wuxuu ku waajibinayaa dawladda dhexe yaa shanta qodob uu ku waajibinaya weyaan dawladda dhexe inay ka mas-uul tahay saaka waxbarasho kama mas-uulaha caafimaad kama mas-uulaha waa private waxbarasho kama mas-uul ah oo in inta islaanta tamaandhada iibisa iskuulkana lacag baa lagaga qaadaya dollar ma ilmahay masruuftaa mise waxay iska bixisaatan maxaa lagaga doonaya cashuur soo garan maysid layd ma haysato biyo ma haysato soo ma garanaysid cashuurta boqolkiiba 200 bay ku kordhisay dawladda dhexe waxalle waxay faa'iido ay u qabteenna dadkii ma jirto ma wasiirra fuqaq dhisanaya la daawanaya yaa iyo dad fooqaquun ku ahamiyaya iyagu soo shaqa tagay naftooda oo fuuq xaaraan oo maqdacuun meydkooda lagu maydhi karin ka dhisanayaan tadii ummadda waa xaaraan waxaa loo baahan yahay hoggaan wax qabanaya dawladda sare dawladda hoose cid baa jeegaraysaa dawladda hoose waaxda arrimaha gudaha ayay inay jeegaraysa tahay dawladda hoose oo qaladaadkan ay samaynaysaa ay ka baxdo oo dhidba inay dabagala tahay wixii oo dhan baan jirin haykalkii dawladeed ay is ilaalinaya haddaanu jirin dawladda hoose iyo mid saraba way luntay shaqadeeda dhanka kale isagoo siyaasi maxamed sheebaash hadalkiisa sii wata waxa uu ka jawaabay hadal uu jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse biixi cabdi kaasi oo sheegayay in dib u dhaca ku timid doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ay mas-uul ka yihiin axsaabta siyaasadda dalku ma hortaagno xisbiga wadani waxaa hortaagan madaxweynaha commishonka waa leediyay shalay kulmiyay ahaayeen udub waxay ku tiri warqacad wax ku qorta golaha deegaanka dib ha loo dhigo madaxtooyada ha lasoo hormariyo commishonka ha la diro saddexdaa qodob bay keenaan saddexdiiba waa laga aqbalo saaka commishonka ha la diro keliya mucaaradku yidhaha ha la kala diray oo si siman inoogu qaybiya commishonka saddexda xusbi ma saddex siiya ayay ahayd waxa la soo jeediyay in la kala diray in saddex xusbi helaanba xaq bay u leeyihin oo garsoor dhexa la hela xariir maxamed kosaar star tv hargey